shirkan lagu taageeray madaxweyne farmaajo ee ra'iisul wasaar Roble ayaa waxa ka soo qayb galay madaxda duubabka dhaqanka aqoonyahan siyaasiyiin culimada adduunka dhalinyarada iyo haween oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga tashaday xaaladda dalka uu marayo iyo sidii beesha gacan uga geysan lahayd geedi socodka nabadda iyo horumarinta dalkeena waxaana looga dooday arrimaha dib u heshiisiinta amniga federaalka doorashooyinka iyo sidii beesha qaybteeda uga qaadan lahayd xal u helidda khilaafaadka la xiriira qaabka doorashada iyo amaanka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed maalin ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo waa kii saxiixay aqalkii zanadka ee magaalada muqdisho oo horay labada aqal oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ansixiyeen inuu darhaad ansixiyay ayaa beeshan isugu timid number 1 inay madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahad celiso kuna bogaadiso soona dhaweeyso 13 ximnood ee aqalka sare ee magaalada Muqdisho mataladeeda madaxweynuhu uu u saxiixay waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad u mahadsan tahay waa arrin laga filayay waana kugu hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa arrintaas maxamed abdullahi farmaajo waxaan uga mahad celinaynaa oo ku bogaadinaynaa saxiixa oo saxiixay 13 senator ee gobolka banaadir markii horena waa codsaday baarlamaanka oo ka codsaday inay meel mariyaan baarlamaankana waa u mahad celinaynaa oo meel mariyay dibna uu ka saxiixay aad iyo aad ugu mahadsan yahay madaxweynuhu aad iyo aad lagaaga sugayay aad aad ugu mahadsan tahay madaxweyne oo rikoorkeena ku gashay inay saka harin senatorada kale oo laga dooro doono gobolada Soomaaliya ee mar hadii madaxweynaha saxiixay mar hadii baarlamaankii ogolaado baas mariyay inay saka harin ay codsanayna oo farsamo loo gudbo oo 13 xildhibaan oo senator oo la saxiixay hadda waxay tusinaysaa niyad wanaag dawladdu inay u dadaashay inay gobolka wax u ogashay waa niyad wanaag waa jira dad mucaarad haya laakiin mucaaradkaasi markasaba uu iska jiri doonaa waxa meesha yaalla hirgelinteeda waxa leedahay maxay waxa laga rabaa dawladda laga rabaa soo saarta inay noo hirgeliso dawladda laga rabaa inay sharciyeysay waxa ka dhiba dhamaystirto niba waxa laga sheegay cad adinka inay ka soo tagay anaga aan soo gaarin baa jiray yiraahdeen in martii ha laga sheegay cad adinka inay ka soo tagay oo soo gaarin baa jiray waafii anta ay tamsalada embassy baalka waxaan leeyahay senatoriska laakiin dawladda waxaan ka soo gaarnaa misana council-ka iyo dhismaha inay noogu darto way labadasi waa isku labadasi waa kala maharaan weeye ma tarahayo mataladu haddana marba council-ka jirin waxaad madaa inay mataladu wax ka dhiman yihiin barnaamijkan waxa ugu weyn oo ku macragtay bilaabanaya iftitaaxiisu taageerada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya saxiixay 13 senator ee aqalka sare ay ku yeelan lahayd magaalada Muqdisho gobolka Banaadir waxaan leenahay madaxweyne wax aad muddo badan la sugayay baad ku guuleysatay waana kaaga mahadcelinaynaa saxiixa aad saxiixday aad iyo aad mar kale munaasabadan waa munaasabad gaar ah waa munaasabad qaali ah waa munaasabad qiimo badan waa munaasabad ku soo aaday waqtigii loo baahnaa anoo ku hadlaya magaca afka maamulka gobolka Banaadir waxa farxad noo ah ugana mahad celinaynaa in Allaala iyo intii munaasabadan soo abaabushay qiimaha leh sharafta badan ee ujeedadeedu ay tahay in lagu muujiyo dareenka dadka ku abtirsada beeshan ama dadka degan magaalada Muqdisho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa soo dhaweynaynaa waxaana aaminsanahay maanta madaxweyne farmaajo taariikh buu sameeyay xaqiiqada dhabta ah madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo taariikh buu sameeyay taariikhda uu sameeyay waxa ay tahay 3 milyan iyo barka xamar ku nool matalaad kuma haysan aqalka sare iyo siyaasadda Soomaaliya maanta waxaan uga mahad celinaynaa borosayskaas markii horena uu codsaday oo baarlamaanka uu hortagay baarlamaanku markii ay ansixiyeenna maanta iyadoo lagu jiro xilligii gabagabada ahaa inuu saxiixay waa uga mahad celinaynaa fariin dheeraan u direynaa waxaana leenahay madaxweyne waa maadsan tahay
dadka reer muqdishana abaalkaaga ma godi karaan insha Allahu ta'ala muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin waa magaalo marti galisay dawladdi Soomaaliya waxay u baahnayd way u baahnayd xaqna way u lahayd inay hesho matalada siyaasadda dalka Soomaaliya way u baahnayd waan kaaga mahadcelinaynaa hiilkaas wanaagsan ee aad u sameysay dadka reer muqdisho mana hilmaami toonaan waana taariikh madaxweynayaashii hore aysan sameyn oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu sameeyay waxaan salaamayaa bahweynta beesha habargidir maqaam kasta oo aad ku fadhidaan nabadoonada suldaanada ugaasiyada gabdhaha dhalinyarada salaanka dib runtii gabdhaha beeshan habargidir way ka soo daaleen wax dagaal la yiraahdo anagu dawladan taageerayna sideedaba waxaan nahay inaan dawlad taageerno mar danba ma rabno arruurtayna inaan garbaha ku qaadanno mana yeeli doonno waxaan maxaa la dhahayay tay leeyahay madaxweynayga maxamed abdullahi farmaaj runtii kaalin weynba wuxuu ka qaatay 13kii matalada magaalada muqdisho wax aad u qurux badan buu sameeyay waan uga hambalyeynaynaa waa madaxweyne aad dadkiisa iyo dalkiisaba si qurux badan u yaqaana kana warqaba runtii ra'iisul wasaaraha markuu ahaayeen garab taagneyn haddaan garab taagannahay runtii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo shacabkaagu aad bay ku jecel yihiin shirka wuxuu isbaraysi isbaraarujin iyo falanqeyn dheer kadib soo saaray war saxaafadda qodobadiisa ay ka mid ahaayeen kow beeshu waxay si hufan u soo dhaweyneysaa go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo uu ku saxiixay xeerkii baarlamaanka federaalka soomaaliya ay horey u saxiixeen ama u soo meelmariyeen ee matalada 13ka senator ee gobolka banaadir labo beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa dawladda federaalka ee soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan xukuumadda uu horseedka u yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya injineer maxamed xuseen roble saddex beeshu waxay soo dhaweyneysaa dadaalada siyaasadeed ee xalka loogu raadinayo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah ay wadaan xukuumadda federaalka ee soomaaliya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo beesha caalamka afar beeshu waxay ugu baaqaysaa ummadda soomaaliyeed in nabad laga wada shaqeeyo ama nabadda laga wada shaqeeyo lagana fogaado tallaabo kasta oo dib u dhac iyo iska horimaad ku keeni karta dalka shan ugu dambeyntii beeshu waxay ummadda soomaaliyeed u rajaynaysaa nabad isfaham wadajir iyo barwaaqo muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho